لشقيت على الشباب حبت هذا مرجوني صوب نرجعنا وحب الصوت رئيسا وهوغاميها حزبiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jiraa'id magaalada Muqdisho warbaahinta ugu qabtay waxa uu sheegay in madaxdi dalka aysan shacabka hor imaan xukuumad ku meel gaar ahna ay si sharci darro ah dalka uga taliso sida ogtihiin waxa lagu jiraa xaalad kala guur oo mudduxiladii heedaha dastuuriga ee dawladda ay wada gabaabsi ama dhamaad ay yihiin oo baarlamaanka aad ogtihiin oo saldhiga u haama unuga heedaha dastuuriga aha oo bisha December ay naga xigto September iyo October iyo November saddex bilood xilligiisa uu dhamaanayo waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa February-na tan madaxtooyada ay dhamaanayso waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumada lahayn oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasadaba lagu riday jahwareerkaas iyo hubanti la-aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen qaasatan madaxweynaha inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin ayaan darro ka weyn ma jirto waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrana ah ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra-iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada isaga sii hayo markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey saa ogtihiin isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay husima ahaan ninka hadda xilka haya taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa janal bob waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday qorshaha ka dambeeya in ilaa iyo hadda aan la soo dhisin xukuumad dalka ka bixisa xilligan kala guurka ah ee adag isaga oo intaasi ku daray in wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb wixii ka soo baxa la horgeyn doono gudoonka baarlamaanka ee golaha shacabka si ay muddo korrin ugu sameeyaan madaxda xilligan jirta sida ogtihiin waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka dhuusamareeb 15-ka bisha dhuusamareeb 3 si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka wuxuu fashiliyey dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay dadkana ugu fiican yahay xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax soomaali iyo aduubba ay ku waabariisteen ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxa waaye inaan xukuumadda la magacaabin ra-iisul wasaarena la magacaabin waxa allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rimisa inta la magacaabo la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo 2 sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi doorashada dadban ay ku celcelinayaan doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin qof kastoo soomaaliya sakiiri kabiir uu ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xukuumadda wadooyinka ay ku xirtay dhagxaano islamarkaana ay doonayaan xukuumad dhagxaantaasi iyo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ka amba bixisa isagoona sheegay in ay doonayaan xukuumad tallaabo ka qaada taliska nabad sugidda oo uu sheegay in weeraradii ka dhacay xanuunta xisbiga iyo kii ugu dambeeyey ee xabsiga dhexe ee Muqdisho ay lug ku lahayd hay-adda nabad sugidda dalka qorshihii lagu weeraray xabsiga dhexena ay qayb ka ahayd hay-adda nabad sugidda madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad magacaabo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra-iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ee uu noqdo ra-iisul wasaare matalaad ku taagan
dad kana u dhaxeeya mas'uuliyadiisana guta xilli kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen, hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la'yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare taliska nabadsugidda tallaab ka qaada. Taliska nabadsugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga waa la qariyey. Warbaahintii yaatiina cid inii sheegta ma jirta, ma waxaa ka ogtihiinaa jira maya, waa la qariyey. Xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhigii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira, ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda. Waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday in ay jirto wada shaqeyn ka dhexaysa hay-adaha dowladda iyo Al-Shabaab, xogtana ay soo bandhigi doonaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho. La shaqeynta Al-Shabaab xogtooda mar gooniyan soo bandhigaynaa, waa xog issoo taraysa, waa xog ka imaanaysa dadka ku dhex jira hay-adaha amniga. Walaacaasna sidaa ogtahay aada ayuu usoo socday sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey inay wada shaqeyn labada dhinaca ay jirto, canshuurta la wada qaato, howlaha la wada qabsado, la iska kaashado howlaha amniga ah si loo dhiciseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la isleeyahay amarkiina iyo taladiina ma yeeli doonaan. Saa ogtihiin ciidankii waxaa laga dhigay mid la ruqseeyo, mid lacagta mushaarka laga goosto, iyo mid waxaa laga dhigay la qarxiyo. Ciidanka la qarxinayay ee maalin dhowe lagu qarxiyay xarunta xisbiga waa ciidankii dhowr usbuuc ka hor gadoodaya waaye oo madaxtooyada hortaagnaa. Marka shakigaas iyo cadeymahaas intaba way jiraan. Saas daraaddeedan waxaan rabnaa in si degdeg ah tallaab loogu qaado.